ilmaha aad quraanka u dhigaysa ama dadka aad diinta u sheegayso waxa laga yaabaa ka ilaahay dunida ku furi doona inuu kan yey ama kani ku wuxuu sii dhigay inuu yey ama kiisa shanaad inuu yahay ma garanaysi waxaad culamo maqashay yaa soo saaray shaafici yaa keenay midun baa shaafici bargu yaraa faatixada u soo dhigay oo diinta ku soo duway oo toosiyey kii garan mayno laakiin shaafici oo dhami wuxuu sameeyey ka miisaankiisa ku qoran yahay idan qofka muslimka ahi ilaahay waxba kama lumaan qofka muslimka ahi wuxuu u heegan yahay adigu garan maysid nolosha cidda bedelaysa ducada maanta joogta waxa laga yaabaa inaad istiraahdo dariskaaga de haddaan dad badan fadhiisan ma laba qof aad wax u dhigaysaa qof qura wax u dhig kaasi kuu sii dhiga kuu saddexaad u sii dhiga laga yaabaa inuu furto waddankan aad joogtaan oo dhan diinteeda bedelo aduu garan maysidse yaa alla barakaynaya ma ogid sida awgeed qofka muslimka ahi waa inuu xambaaraa diinta tan oo isku dayaa dadka inuu gaadhsiiyo mas-uuliya haadihi dacwa oo fursad kasta uu helo uu ka faa'iideeyo ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rusushu furaska siday uga faa'iidaynayeen